joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka Afrika Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Johor. Warka haddii uu baraale ka noqdo waxaa idinla soo siinaysaa anigoo ah Xamdawgar Xasan Xamdidool. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Alaur Axmed ee wasiirkii howlaha guud ee dibliska xukuumadda Soomaaliya oo maanta aasfara noogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya; ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo xabsiga dhigay askartii ka dambeysay diilkii Alaur Axmed ee wasiirkii howlaha guud ee dibliska dalka Soomaaliya; mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay dayaceen amniga golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya; ciidamo ka wada tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta ku wada dagaalamay degmada Warbeen ee gobolka Shabeelle Hoose; qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle oo mooshin ka dhan ah madaxweynaha Shabeelle wada. Sidoo kale waxaad qodobada warka Afrika Cable TV ku daawan doontaan qodobadii ka soo baxay waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya biliba madaxda Itoobiya; maamulka iyo guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Xiraale ayaa waxa ay deeq lacag gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano hoosaga degmadaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo dhowr ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. U diyaar garow warka Afrika Cable TV oo dhammaystiran.